galera que disse que ju. Ebata afsa ali ara sike horta afato xaba subhan marka ka iimaani soo barta amalayna kin sike ju aa lagu dhahay ebo ju aan ma ku fasiraa ya alaabta ku tuurinay safar afarta waa ka dhaafami karta hadii kale. Assalamu alaykum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Maalum bama sheegahay waa walaalkiin Bohiro waa wiilkiin Bohiro. YouTube kaaga daawanaysana waa Bohiro. Maxaa ku xiga hadii aad ku cusub tahay? Like, share, subscribe calaamada kanbaleelkana dhagsi. Haddaba miiska ay u taqaaneen aan fadhiyaa war ma sarnaanina hay, war ma sarnaanina. Reaction waa bixina laakiin caawa waxaan ka hadlay jafo ma ahan. Haddaba muqaal waxaan ka hadli rabaa gabar walaashayn ah oo kordhici maayo Safiya la dhaa Mareykan ay joogtaa. Runta ani habeen hore maanta waxaan ka sheegay run inaan qarinaynin, okay? Run ma qariyo. Ana fadhiyo xuna say isoo jafayeen waa daaleen. Laakiin su'aasha waxay tahay hadii la isoo jafo magacayga Bohiro miska bedelaa, wajigaana mis bedelaa. Runna lama qarin karaa dad aan horeeyto. Aan inta ka hadlay fadhiyo xun wuxuu lahaa mid reaction kugu dambeeyay soo bixiyaan ka hadlayaa gaayga ka hadlay wuxuu lahaa si kii baaritaan aan ku haynaa ma la yaqaan arya si kii imaamadiis lama haysan karo hadana sheegaa sababta uu leeyahay mutaqaaniin aniga mihi aniga waxaan arkay leen ka hadlaa runta hadaba gabadhaan carruurteeda ayada isla socdo ilaa kaga hordhixi maaya supermarket adeeg u soo raadsatay aniga inaan la hadlay qofka CK kasoo hadal ma dhihin CK inuu la soo hadlo iga soo hadal ma dhihin damirkeeda siiyay dadnimadeeda siisay CK wuxuu kasbaday inbay ka hadleysa arhe ee boore fadhiyo xun caawa maxay dhihi doonaan muqaalkan markay arkaan maxay ka hadli rabaan wax ma sheegi doonaan boy CK mar walba kasoo hadlaa la dhahay horta inaan CK ka hadlo lacag igama baxayso aanad qarashigaaga ma baxayo waa jista waqti daqiiqada aan inta fadhiyo free wire okay waxa la isii weydiisii kii maxamed walba uga hadashaa okay hadaba ninkii kasbado aan ka hadlayaa mar walba wanaag ninkii liimaad aan ka hadlayaa qofkii bulshada dhexdeeda wanaag ka sameeyaa aan ka hadlayaa marka siikii aan ugu qafiifin siikii imaamadiisa lama haysan kara oday xayo gabadhaan waxay sameynaysaa bal ila arka eebo muuqaal dhan ay soo sameysay kin CK ay ku soo qoratay korkeeda dhan mar ugu jirto ayaga waliba adeeganaysaa markaas ay leedahay CK welcome bro CK is a great farm musaytir aanay ma dhinyaa ila maqla ka bacdi hadhow warka la keenayna bilaaw muuqaalka marka aan ku soo celiyay muqaalka codkiisa waxa uu hooseeyay adinku ku soo celinaa ugu horeen waxay tiray walaal CK bye bye ugu horeen waxaan ku leeyahay tiray CK Ramadaan mubaarak waliba waxay sii raacaysay CK adigaan ku dabaaldegay hadaba markii saas leedahay gabadhaas kaligeed meel ma aha inay taagan tahay kaliya waxay soo xiratay shay weyn ama mara ama shay wax lagu soo graph gareeyo ha noqoto waxa ku qoran waxa waaye waa magaca CK hor iyo gadaal bakin CK welcome ay dhahaysa ila dhageysta arey baa waxa ku qoslay wax kale tama aha meeshan jafitaanka ma jiro waa muuqaalkii si wanaagsan aga hadlay gabadhaan walaasheeda waa ku salaamay laakiin waxaan ku qoslay mutaqaaniin tiim fadhiyo xun markii soo arkaan isbitaal lagu daaweynayo ma ilaayaan marka hadaba koronada calaamado lagu gartaa lagu sheegay ma faantiin
xaasinimadan calaamad lagu gartaa nin sheega caawa ka bilaawdo. CK la faalina arke qalbiga ku gubanayo. Booyo CK ka hadlaya arke qalbiga ku gubanayo. Marka calaamadaha noocaas qof waxaad arkay meel taagan oo CK walaalkay soo dhawo welcome dhahayo waa karkare. Calaamadaha sadaad isku aragtay hadaba. Xaruntu kugu dhawaa caafimaadka tag waxaad ku ogaan kartaa calaamadahaas in uu ku hayo cudurka loo yaqaan xaasinimada. Haddaba calaamadaha isku aragta waxaan kugula talinayaa in aad tagto xarumaha caafimaadka ee lagu dabiibo. Haddaba xarumaha caafimaadka lagu dabiibo daabti inaan kuu sheegana waa inaad qur-aan isa saartaa, qalbigaagana ilaahay aad kaga baridaa inuu xaasinimada kaa saara wax fiican maaha xaasinimada. Aan ku socono muuqaalka. Walaashay waa ku salaamay. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Oh my god. Oh my god. Amazing. This is amazing. Ani markii hore waxaan arkay dharkay ugu jir kaliye. Even gaarigeeda ayay ku soo qorotay. Gaarigeeda ay sticker ku soo dhajisay weyn waa wada dabooshay. King CK. Are aan CK waxba ma sii hadda runtii diin sheega laakiin wuu u qalmaa. Wuxuu u qalmaan ka hadlay marka. Waa walaalkay. Waa saaxiibkay. Social media ayaan isku bax ku nahay. Haddaba miiskan haddaa hore idiin sheegay miiskan ujeediyo waa miiska runta lagu sheegay. Eebo marka aan dadkan isoo jafaayo oo idhahaayo maxay ahayday CK maxaad mar walba ugu hadashaa CK wanaagiisa maxaad u sheegtay aryaan gabadhan macnaha soo diray. Gabadhan gaarigeedii macal ilmaheeda kusoo qoratay macnaha soo diray. Maxaadna ka sheegi kartid marka gabadhan dad arkta aryaa oo ilaahay laga cabsado kowdhe. Waxaan aad ummadda xaasinimada qalbigeedin ka degtay hala joojitiin fadhiyo xunaan haystaa. Dadka kale ma haystaan dadka kale way wanaagsan yihiin. Aan ku socono muuqaalka. Waa idin salaamay dhammaan walaalahay meel kasta adduunka joogtiin seetiin caafimaadka. Walaashay waa ku salaanay sidoo kaleeto waa lagu fiican yahay. Ku soo dhawaada channelkayga Safiya Erilay iyo maanta waxay. Halkay. Gabadhan waa YouTuber laftirkeeda say hadda ka dhawaajisay Safiya Erilay aa la yiraahdaa kanaalkeeda. Insha Allah abbaay waan soo booqan doonaa ahaanteeda aniga horta kanaalkaaga aan ku socono muuqaalka. Wadaa. Asafir la ud baldegayso king CK Safir ud baldegayso king CK mashallah tabarakallah king CK waan ku salaamay ramadaan mubaarak aan ku leeyahay meel kasta king CK oo papole king CK waa ku ka hadlay magaalada waan ku soo wareejinay king CK insha Allah Oh my God! Oh my God! Oh my God! Oh my God! Are you given the team CK in Hata where also the Baldigi Haisa? Man, do I want to go be say CK make his Malgari get the Malbakari like a solicitor? Marcasa, why you see Daran? Even Hakuso or Tigariga? kin CK amaanta u dabaaldegay magaalada dhan ku soo wareejinay tiray Mareykan ay joogtaa gabadha dhanka kalena waxay ku sii qortay kin CK waxa ku xiga team CK arya team CK ma maqashin arya gabadhan hala soo booqdo arya dhig hal isku yeel gabadhan channelkeeda hala soo booqdo Safiya Erilay aa la yiraahdaa gabadhan hala soo booqdo wallahi been kuma sheegay way u qalantaa because CK kaliya kama hadlin CK soo qaadatay way u dabaaldegtay gaarigeeda ku soo qortay labiskii wadatay ku qortay dhammaan gaariga ay wadato dhan ay ku wareejisay sticker waxaa kaaga sii daran kama aysan tagin waxay tiri team CK na waa kana uu ku qoran yahay wuu ku jiraa waxaa ku salaam walaashay hay team waa daraftiin CK team CK wakaas Safiya Erilay waa sheekada fara kama qodna faano leh Balilis magarin team CK Walaashay waa ku salaamay mar labaad mar saddexaad really yaa idin ka qaldamin gabadhaan wanaag ayay sameysay waxaan ayna ku taageeray waa isla wanaagaas aniga wanaag wixii ah wixii wanaag sameeyo waa walaalahayga way iga gadan yihiin okay haddaba aan idin sheega markaad adiga wanaag samaysid ayaa wanaag aad gaari kartaa
gaarigeed oo dhan waxay ku soo xariiqday team CK iyo King CK. ayaan leeyahay marka aqyaaray haddaba dad badan ayaa waxaa mararka qaar ayay weydiinayaan ama komitee ay ku soo qorayaan marka aan ka hadlayo qofka wanaaggiisa waa lagu qasban yahay wanaagga inaad sheegto haddaad rabti inaad wanaag gaarto tan kale ilaahay qofka heybadda asagaa siiya qof meeluu ilaah gaarsiiya adiga kama xidin karti yaaqeeb maa runta lasu sheego walaashay insha allah kanaalkaaga waan soo booqan doonaa mar labaad mar saddexaad oh my god even buufin ayay soo qaadatay buufinayaasha ay wadataa taa CK ayay ku qortay iyo team CK waxay su-aal weydiisay marka kin CK yuu yahay anaa idiin sheegaya buufinayaasha hataa waxaa ugu qoran CK is a famous ujeedin aan ku socona famous somali CK is a famous Somali YouTuber. Ayay ku soo qortay buufinayaasha ay wadato. That's true. Waa la og yahay inuu yahay. Yaa way qofka marka. Qofka si yaa waaye. Walaashe team CK iyo King CK oo og yahay. Qofkaas cid kale maahan. qofkaas cid kale ma aanay tiri yaa waay tolo ree fadhiyo xun qof kale ma ah waa CK haddaba aad garataa inaad ogaataan cid kale ma ahan waa say sheegta waa CK aan ku socona hadda marka dukaan baan geli rabnaa gargan degana meel dukaanka runtii banaankaas ma aragte ayaa maxal dhihi jiray ayaa maxal dhahay aan istaagneen aan istaagay ahayd King CK aan baafinahay ah are eebo waa lagu baafinaya King CK hadaba meel ayay imaatay gabadha dukaan supermarket ayay galaysaa okay kameradaa runtiiga dheereeda marka codkayga si fiican loo maqlaynin daas waa aan uga soo kordubay hadda King CK King CK ayaan leeyahay King CK King CK ayaan King CK ila arkaa baan leeyahay haddaba ayadoo King CK dhahaysa ayaa xusi socotaa supermarketka waa galaya ay tiraano saan dhahay weliba okay socda baan leeyahay waa dad la qasbaayo kamerada qofka ii haayo ilma yar waaye haddaba ha iloobin gabadhaan dhibkan juhdigan bixinaysa ibi wax kaamira ka duubmay haysan ilmaheeda ka duubay kaamirada waxa u dhiibtay ka duubay tiray ayaga ka duubay gaarigeeda dhan waxay ka soo dhigtay team CK King CK salut ligia mission iska maaragtay ma sha Allah iska gurbarida haya King CK gurbarida haya King CK oo dukaan baad gelin iyo alleyle maarta aan adeeg arebo dukaan lagu gelinaya King CK gabadha dukaan ay gelaysa supermarket ay wax ka soo gadanaysa waxay kugu tiri ar King CK oo dukaan aan ku gelin haya aan ku soconna iga dayna maasha Allah baa idin dhe maanta asxaabtayda King CK oo la soo dabaaldegay yaa waxaan dhe ay faraxsan tahay waxay tiri ma taqaanaa maasha Allah ay tiri asxaabtayda maanta King CK waan u soo dabaaldegnay waa u soo dabaaldegnay waa faraxsan haddana supermarket ay ka adeeganaysaa si ay ugu laabato gurigeedii inta maan King CK dadkii oo dhan suuf 4 times up bay ii siiyeen xidhan times up very good bay u dhaheen
waliba waxay tiri maanta markaan dabaaldegayay dadkoo dhan saan igu dheheenay tiri because way ugu taageereen wanaagga walaalkay u samaynaya. Wanaag haddaad samaysid ayaa wanaag lagu samaynayaa, aan ku soconaa. Marka maasha allah dukaankii baan gelaynaa hadda waliba supermarket weyn inay soo gashaa waxay taagan tahay qofkii arkaya waa arkaa soo baxo. Niyadda wanaagsan waa waxaan la heli karin walaashay, waa horta aniga waa kusoo booqanayaa, ahaanteeda waa kusoo booqanayaa. CK magaca kor ha jiro ama CK waa qof sareeyo, saasay ula jeedaa. Kuudhay ku hayaan ad meesha waa la kala cararaa 6 feet apart la leeyahay, laba qof isku soo dhawaani ma arkaysi. Marka meel dad iskugu soo yariyari karo ma ahan maasha allah. Waliba waxay ka cudur daaratay gabadhan walaashay, waa jeclahay tiri maanta inaan dad badan iskugu yeero maadaama aan CK u dabaaldegayo walaalkay kin CK, balse dhibaatada ay saameynta cudurka corona ku yeeshay wax isu imaan kara male. Taas ayaa xogoo caqabad noqotay tiri, taasna way ka xun tahay. Haddaba ulujeedka ugu weyn gabadhaasay sheegatay waxay ahayd inaan magaca CK xambaarsado aan ku labisto. Waliba dadka cadaanka ajaanibta ay weydiinayay tirikiin CK qaarkood dadka aan aqoonin maxaa waa qofka marka la yidhaha magacan aad maanta u dabaaldegaysay is a great famous aan ku dhahay tiri CK is a Somali youtuber is a great famous salute. Somali famous youtuber qof walba aan u sheegayay tiri maasha allah tabaarakallah labiska ay gashatay horey iyo gadaal intaba CK ku qoran, hore waa CK gadaal waa CK. Maasha allah marka ilaahay ma aragte alxamdulilah shukrullah asxaabtayda maanta waa dabaaldeg KCK dabaal. Waliba usa socodkaayadoo inta badan uu iska yar yahay ayay juhdi ku bixisanayeen maanta magaalada dhan ku wareegto. Waxaan leeyahay gabadhan dadaal ayay samaysay, waana qof niyad fiican, waxayna ka run sheegtay qofku wuxuu yahay CK wuxuu yahay ka run sheegtay. Marka maxaan dhihi karaa arya ninka cimaamadiisa ma haysan karna arya CK. Adiga waxaa umaleynaa tusbixii fusufiyaasha inaan kuu soo gado qoorta kuu geliyo maana bro, maba lagugu dheganaan kara, maxaa samaynaahe? Ree fadhiixna maxay dhihi doonaan marka? Laakiin waa u sheegay cudurkaas calaamadaha lagu garta cudurka ay qabaan, horaa ugu sheegay inta sadde isku arkaan waxyaabay isku daaweyn karaan waa u sheegay. Ilaa ninkaan wax lagama qaban kare KCK waaye maanta, sheekadana way noo socotaa. Faanole fara kama qodno. Safi Erley oo KCK u dabaaldegaysa walaashay mar labaad mar saddexaad. Oo haddana dukaamada kula soo wareegaysa waaye. Yaa, isaga xambaartay markan ma u qaadi kartay talo? Haddaba KCK waxay ku xambaartay magaciisa. Waxay tirisay KCK xambaarsan si aan ku xambaari ma qaadi karaa, dadku ay weydiin doonaan. Magaciisa ayaan xambaarsanahay. CK is a great famous Somali YouTuber. Aniga ma dhihi walaashay aad tiri ar wax badanaa lasaan loo soo saari doona oo dhahay anigu runtu waa soo saaraa meeshan ku arkaba.
cidi xanuunsan leedahay ay u taalaa. Haddaba qalbi ku gubanaya marka walaalka horumarkiisa aragta dad isku aragto qalbigo iska kaa gubanaya adoo iska xanaaqaysid waa calaamadaha lagu garta inaad xaasin tahay. Ilaah naga koriyo. Masiituba waaye maasha allah baan ku leeyahay maasha allah weliba waxay codsatay gabadha inaan sii kaga gaarsiiyo aabbahay waan kaa gaarsiinaynaa CK right now ayaa lagaa gaarsiinayaa wuuna ku arki doonaa CK walaashay insha allah niyadaadu way wanaagsan tahay ani qof walbo niyad wanaagsan ay la dhashay ma fahantay cid walba ay la dhaaltay intaas ayaa kusoo koobayaa barnaamijkan waa gabadhaas oo maanta juhdi ku bixisay inay CK la ku labisato gaarigeeda ugu labisato dharkeeda dhan ay ka dhigato gaarigeeda dhan ay ku rejistartay kareyaal ayadoo CK u dabaaldegays weliba Mareykan joogta magaalada dhan ay ku soo wareegtay ugu dambeys aatan gurigeeda ku laabanaysa muuqaalkan ayaan reaction ka bixinayay asxaabteeda inta Team Boy Hero ah waan idin salaamad ku maadsantiin intii ugu cusubna waxaan leeyahay kusoo xarmay Eboora Team CK laftirkooda isku baxanahay halkaana la idin ka rabaa Ebo Team CK inaad sheegatiin kaliya shaqada lagu dhaafay kama yeelay taas kanaalkan hala soo booqdo barnaamijkan marka waxa waaye waa barnaamijkan intaas kaga hadlayay intaas ayaa kusoo koobaya waxaynoo ballanaa muuqaalkan muuqaalka xiga iyo next video aad ilaahay iraahdo haddaad YouTube-ka ku cusubtay like share subscribe calaamadda balaalka dhagsi waxaynoo ballanaa habeen dambe iyo miiska runta aad ilaahay iraahdo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wa barakaatu next video bye bye Mm-hmm.